وليكم مناصحك مناسوت والسن شقادة سائل دونتا الحمد لله رب العالمين إلهي المهد علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي لمانتين ميل بوجوكتان وانا دين سلامي وقت كستيدين تهي صباح ظهر يفيد انتبا وناكسن انتا كدب وانيقو محمد خضراء waxaan inta badan idin la wadaagaa waxyaabaha cajiibka ah ee run ahaantii la yaabka leh aniga ahaana aan ka damqadon ka xumaado halkani waxaan ku hayaa gabar la yiraahdo ayaan oo daawateen bariyahan baraha bulshada aad u qabsatay gabadhaasi oo maaragtay aan u maleynayo inay joogto Somaliland gaar ahaan Hargeysa isleeyahay ma huwa degmada magaalada goonida laakiin Hargeysa inay taan filaya inta kadib waxaa jiro arrin gabadhaasi ku dhacday oo waxay ahayd gabar u shaqeynaysay islaan gabadhaasi marka waxa laga duubay muuqaalkaasi oo run ahaantii dad badan ay ka falceliyeen kana xumaadeen sida loo dhaqmay gabadhaasi inta aanan u gudbin marka barnaamijka bal aynu isla daawano gabadhii oo xaaladii ay ku jirtay xaalad ka bedelan maanta ku jirta run ahaantii farxad galiyay dadkii arrintaasi ka dambeeyeen aad u farxad galiyeen dadkii ka wada damqaday adana aanan u awoodin inay wax u qabtaan bal aynu isla daawano shalay siday ahayd waad ogeydeen maanta xaaladii ku sugan tahay aynu isla daawano فرحسن شقادنا سيسان هيدون إني ولا مهاد علينا سيدا ودنتي دمانتين محاذا فيلسان أهلما قويسيا ونمهاد علينا قاعد يدوانو كو فرحسن شقادنا سيسان وليكم مناصحك مناسوت والسن شقادة سائل دونتا الحمد لله رب العالمين إلهي المهاد علينا إلهي سبحانه وتعالى ومهاد علينا كما نساحكم مناسوت والسن فرحاد آد وبدن أياك موقته بل ما انت سواد ركت حالة دي شانا وحاينكو أرقنا يا سمينسي على شو فهمينسي ده يا سمينسي واللي يبلي بعدين هذا يقول سمية دون سنة كل شيء كذي واللي يبلي أنا سهل إدارتي وانكعدوا بيا وحصل لي يا ماير وربا إنت ما يرجعون لي يا waad aragtaan ayaan filayaa shalayna xaaladaasi ku sugnayd maanta xaaladaasi ku sugnaa alxamdulillah ayaa leena marka koobaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subhanahu wa ta'ala marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa dadkii arrintaasi ka shaqeeyay maaragtay fardo kifaaya naga dul qaaday waayo dhamaanteen waxay ahayd inaan wax u qabano laakiin maanta inteena badan waxa weeye culayskii iyo fikirkii uu ka dagay bangigaasina maaragtay Allah subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo mas'uuliyiinta ka shaqeysa maaragtay gabadhaas wax u qabateena Allah subhanahu wa ta'ala ajri xasanaad fara badan ha ka siiyo intaasi markaan ka soo gudbo wacyiga jira inta badan dadka shaqaalaha loo yahay ay kula dhaqmaan dadka shaqaalaha ah wallahi run ahaantii waa arrin xanuun badan markii aad baarto tacadiyada lagula kacayo iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka noocaasi ah ee shaqaalaha ah ee ka shaqeeya guryaha waxay tahay mid aan loo qaateen ahayn marka waxaan leenahay dadka Soomaalida inta badan waxay ku jiraan dadka loo shaqeeyo hadda Soomaaliya la wada joogaa gabadhu waa Soomaali shaqeynaysa mid loo shaqeynayna waa Soomaali marka waxaad arkaysaa marka in kuwi Soomaalida ay isu nixila yihiin oo isu diirnixila yihiin qofkani Soomaali ahaan iyo cunug yariisa weeyaan iyo loogu damqi waa loogu naxariisan waay laakiin marka ay timaado Soomaali ajnabi xaaladu waad garan kartaan sidee tahay markastana qofka kaalita adiga waxa qasab ku ah ama ku saaran inaad ilaaliso ama maaragtay aad tixgeliso xuquuqda asaasi u leeyahay aadan ku xadgudbin qofkani markuu ku shaqeynayo xuquuq ayuu leeyahay xuquuqdiisa waa inaadan ku xadgudbin oo aad ilaalisaa mar walba marka way ka sii daran tahay marka waa macquul inay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo loo shaqeeyo oo dad ajnabi u shaqeeyaan taasi oo kalena ay ku hayaan laga yaabo inay u arkayso qofkani inuusan Soomaali ahayn ama isku dhiig ahayn uusan u naxaynin no taasi ma ahan laakiin waxa jirta wax la yiraahdo bini aadanimadu way ka baxsan tahay inaad ku xadgudubto adiga qof kale maaragtay xaq u lahaa iyo xuquuqtiisa amidna ha u qaadanin maaragtay inaan Soomaali kaliya aan ku ataakareynayo dadka cadaanka ah inta badan dadka loo shaqeeyo ee guryaha looga shaqeeyo waa Soomaali dad Kenya timaadid dadka loo shaqeeyo oo dadka Kenyaanka ee wadankooda loogu yimid ay u shaqeeyaan waa Kenya oo Soomaali Ethiopia dadagtid waa sidoo kale wadan kasta oo tagtid qofka Soomaaliga ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu gargaaray in asaga loo shaqeeyo oo guriga looga shaqeeyo bedelka asaga uu guriga ka shaqeyn lahaa
laakiin duruufta maanta nololeed ee ka jirta dalkii waan garan karnaa dadkaasi danyarta marka waxa loo baahan yahay qaab kasta oo lagu caawin karo in lagu caawiyo hadday danta iyo duruufta biday in dadkaasi ay u shaqeeyaan dadka walaalahooda Soomaalida ah waa in aan lagu diganin lagu tacadinin bedelka wax loo qaban lahaa waliba oo wax la siin lahaa oo iyagoona ku shaqeeyeen aad wax siin lahayd waayo Soomaalidu dadka kale waxay kaga hormarsan tahay iyagoona dawlad la'aan iyagoona dawlad haysanin iyagoona maaragtay wadan xasiloon aan haysanin wadankoodii ay afarta barjiha adduunka ay kaga kala yaaceen haddana meel kasta ay ku nool yihiin waxay ku nool yihiin nolol qurux badan dadka Nairobi ku nool waxaad arkaysaa guriga ay degan yihiin waa 100,000 yani oo Kenyana waa $1,000 wadalkoodii ma joogaan dhulka iyaga ma lahan guriyihii iyaga ma lahan haddana way ku nool yihiin oo noloshaas quruxda badan qof walba ajnabiga uu la yaabaa ay ku nool yihiin marka taasi waxa keenay waxay tahay waa iscaawinta iyo isu naxariisashada ay isku naxariistaan dadka Soomaalida ah dadka ajaanibta ana waxaad arkaysaa inay dareemayaan arrintaas iyada ah oo marka qaar ay isleeyihiin Soomaalida way iyagoo qaxootiga ay anaga nooga hanti badan yihiin iyagoo qaxootiga ay nooga nolol qurux badan yihiin oo ay garowsadeen markii dambe in iyagu ay Soomaalida oo kala ahayn Soomaalida oo iscaawiso iyaguna aysan iscaawinin marka bedelkii qof Soomaali aad ku digan lahayd xitaa ku diganin qof ajnabi ah oo adiga guriga kaaga shaqeeyo xuquuqdiisa ilaali waayo waa ilmaha dhasho kale qof ayaa dhalay baahi iyo maaragtay duruuf haysata ayuuna kugu shaqeynaya haddii uu adigoo kale ahaan lahaa kuma shaqeyn lahayn marka dadka Soomaaliya jooga waxaan leeyahay inta badan de Soomaaliya wadankii la isuma shaqeeyo oo de waa la wada shaqeystaa oo qof walba gurigiisa iyo gabdhaha yaryaraha ka shaqeeya laakiin wadamada kale markii la tago inta badan guryaha waxa ka shaqeeya dad shaqaalaha marka dadkaasi naftirkooda xuquuqdooda in la ilaaliyo waan qabaa gabadhaasina masha Allah mas'uuliyadeeda si fiican ayaa loo qaaday midda kale ee maaragtay xiran ee khaldantay gabadhaasi ku khaldantayna iyadana maaragtay waxaan filayaa inay cibro qaadasho ugu noqotay wixii ku dhacay runaantii muuqaal xanuun badan ayuu ahaa ay ka duubtay waxa maqli jiray de qofku marka uu maaragtay dadkuna way kala naxariis badan yihiin qofba waasi marka qofka haddii uusan naxariis lahayn waxa jira qof naxariis leh oo waxaasi ka damqanaya waayo gabadhaasi haddii awal la ogaan lahaa muuqaalkaasi laga duubayay dhibaatada ay gurigaasi kula joogta haddii la ogaan lahaa mar hore ayaa maaragtay laga qaban lahaa laakiin Allah subhanahu wa ta'ala waxyaabo si kala ayuu u furfuraa si loo ogaado gabadhaasi dhibaatada haysato nolosha ay ku jirtana ay uga maaragtay nolol ka sareysa ay u tagto ayaa laga yaabaa in arrintaasi u soo baxday waayo wax walba way ku dhici kareen gurigaasna waa lagu sameyn jiray iyadana cidna aysan ogaanin laakiin aakhir waxaa timaaday in muuqaal laga duubo baraha bulshada la keeno kadibna sidaasi lagu ogaado gabadhiina ay ku hesho shaqo wanaagsan iyo nolol qurux badan xitaa heer waxbarashadeedii la kafaalo qaaday marka Soomaali waa dad naxariis badan isku naxariista meel walba joogaan Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inta dhibaataysan dhibaatada inuu ka dulqaado inta colaadaysan colaada inuu ka dulqaado inta maaragtay sidaas oo kale dhibaatada guryaha ay ku haysato oo aanan la ogeyn inuu Allah subhanahu wa ta'ala culaysyada haaye ee maaragtay nololeed inuu ka faydo kuwa xabsiyada ku jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu xabsiyada ka soo saaro kuwa waxa jira maaragtay aanan ilma haysanin oo ilmahan dhalin intaas oo ilma raadinaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala ilmaha siiyo dalkii Allah noo nabdeeyo Allah maaragtay dawlad wanaagsan ee cadaalad ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala dalka ha noo siiyo dhamaantiin Soomaalidina waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ku taageertaan walaalkaaga maskiinka inuu wax helo inaad isku daydid markaad wadada maraysid midka Soomaaliga ama muslimka ee wadada waxyaabaha yararka ah sida buskudka doolshaha iyo sambuuska iyo dhinac hanjada waxaas ku gaday iyo cadayga ee wadada la fadhiyo xitaa haddii aadan u baahnayn inaad ka gadatid xitaa haddii aadan u baahnayn inaad ka iibsatid oo aad lacag sidaasi ku siisid si noloshiisa uu ugu dabaro qof ayaa caday banaanka la fadhiyo wuxuu ku raadinayaa inuu ku dabaro noloshiisa qoys dhan inuu ku dabaro rabaa adigana waxa laga yaabaa bishii intaas $1,000 inaad biilato intaas $1,000 inaad ku faajo inaad ahad dalxiis ayaan wadan kale u aadaya 10 biri ku soo maqnaato 10 biri kale aad soo laabato wadan kale aado marka ogsoonow Allah subhanahu wa ta'ala adiga intaas ku siiyay asaga qofkaasi uu muusan weynin laakiin waxa way adiga inaad ku cibro qaadato oo aad ogaato Allah subhanahu wa ta'ala sidoo ku jecel yahay dadkiisana aad adiga caawiso marka muuqaalka yuusan igu dheeraanin dhamaantiin waan idin salaamay waan idin jeclahay khayr badan ayaan idin rajeynayaa wassalaamu calaykum